الشاهد وعوالي انا الضاره ما تذكر عيسوته هلكان وحا اي غوبتي او ككوبان 15 حبو كوتالا كوشيلين وحا سلاغا ياوا ان ماركا اجوتو باري نوغال اما توكدر aad ku cunto halkeeda xabo 2 ilaa 3 kun oo shilin Soomaali ah liindanaan ama liimadanaan ayay baday u garan oo kihiin dadka waxaana ay la gooni tahay oo isticmaalida arimo dhowr ah oo isbiirsaday mar cuntada ayaa lagu dhanaansada mar bisbaaska ayaa lagu dhanaaniya mar shaaha ayaa lagu macneeyaa marna iyaga ayaaba loo cunaa daawo ahaan liindanaanta waxa ay aad ugu baxdaa dhulbeereedka gobolada Hiiraan shabeelada dhexe iyo shabeelada hoose dabcan dhulka oo mara wabiga Jubbaana waa lagu beeraa Jowharse waa meesha ugu badnaan ay ka soo baxdo waa soo gadoona anaka unku cab soo gadoona unku tamun ku soo gadoona unku tamun ku le gadoona tani waa mid ka mid ah hooyooyinka ku hoolan iibinta liimadanaanta waxaana hayno sharxaysa goobaha laga keeno liintan iyo qiimo ahaan waxa ay iibiyaan beeraleyda iyo ganacsatada iibiya een liint boqol kaliim waxaan gadoonaa 10 kun walaal 10 kun aan gadoonaa oo saan rafaasanaa wiilno taalo si uu nimadna ku maal gadanan mootada si socodkiisa socodku aanay qaataas 10 kun liintir saan arxis u tahay siyaasiyadan soo gadeena 10 ku gadeena 10 keedana inaki waxaan si dhoosiin 8 shan waxaan aan si dhoosiin 10 kun 8 ku gadoonaa dadkaas waqti aan ka soo gadeen iyaga markay noo keenan ana kaliinta waa kalbixina cadcadeeda marabna iskudhaana cagaareeda lag soo gadana cagaareedin saanay u taala cagaareedii wana laga danoona cagaareedii cadcadeeda waxa ku kala duwan cagaareed waxa ku gadoonaa waxa anaka cagaareed waxa aad soo gadoonaa 10 shan kun aad soo gadoonaa 8 kun shan kun aad soo gadoonaa anakiina 8 tamiyalam ku di marow luura diroorta qoftiya bogsi dabrooreebo saad jirto marka liinta cagaarka dadku waa isla jecel yihiin dadku waa isla jecel qofna cadeeda jecsha qofna cagaarka jecshaayo cadeeda marka beer han ka soo gurursana lacag mana la qaado taasi cagaareeda lacag na la qaaday cagaareed boqolka wax soo gadan shan kun unu kala bedo kun isdaxdi kun karaan ma tan si qaadooso Jowhar waxay ka mid tahay dhul beereedka dalkeena oo Allah ugu deeqay ku bixida dalagyada kala duwan ee dalkeena ka baxa waxaana inta badan dadka degan deegaankan ay u badan yihiin tacbato mahad moosamahdi mahad arkay warbaahinta city magaalada Jowhar